xalee markay jugta dhacday madfac koowaad markuu ku dhacay ragaa u gurmada oo tuulada dariska joogey markay tageen ayagana wa lagula dhuftay marka mid kale dad kalea ku dhaawacmay oo ku dhintay gurmad saddexaadaa tagey waa lagu dhuftay hadan mad saddexaad waxaanoo wanaagsan daawad eel cabdijiriir show ayaad la socotaane warr naxdin leh ayaa kasoo baxay afgooy halkaasi oo la sheegaya in duqeyn uu maraykanku ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada afgooy oo qiyaastii soddon kilomitir dhanka waqooyi galbeed ugu beegan magaalada muqdisho ay sababtay dhimashada ugu yaraan kow iyo labaatan qof oo rayd ah sida aan kasoo xiganay ehelada dhibanayaashaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee soomaaliya duqeyntan ayaa dhacday xalay fiidkii xilli ay dadkan ku sugnaayeen beerahooda oo ku yaala deegaanka baqdaad ee degmada afgooye ee soomaaliya dadka lagu bartilmaameysaday duqeyntan ayaa ahaa dad isku qoys ah oo aan wax luga ku lahayn kooxda al-shabaab sida ay warbaahinta u sheegeen eheladooda oo dhacdadaasi argagaxleh ka hadlay maanta dowladda soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in duqeyntaasi ay ku dishay ugu yaraan soddon kamid a dagaalyahanada ka tirsan al-shabaab kuwaas oo ay sheegtay in ay isku uruursanayeen goobta lagu bartilmaameedsaday dad goobjoogayaal ah iyo ehelada dhibanayaashaasi oo maanta la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in, in, da in dadka la beegsaday ay ka koobnaayeen ugu yaraan afartan qof kuwaas oo ay sheegeen in qaarna ay ku geeriyoodeen duqeynta halka qaar kalena lagu dhaawacay waxay sheegeen ehelada la hadlay saxaafada in markii koowaad diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee maraykanku ay gantaal ku dhufteen qoys danyar ah deegaanka baqdad markii labaad oo gurmadkii ay halkaasi gaareen sidoo kale diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee maraykanka mar labaad ay gantaal ku dhufteen taas oo khasaaraha sii kordhisay eheladan ayaa dowladda soomaaliya iyo tan maraykanka ka dalbaday cadaalada iyagoona sheegay in dadkooda loo geystay xasuuq sida ay hadalku u dhigeen waxaay dadkan sheegeen in loo bartilmaameydsaday si loogu barakiciyo dhulkooda ilaa ay hadda dowladda federaalk soomaaliya wax jawaab ah kama soo saarin cabashada dadkan oo ka cabanayay in dadkooda lagu laayay duqeyntii uu xalay mareykanka ka geystay gobolka shabeelada hoose ee soomaaliya bar aan eegna qaarkood oo saxaafadda maxaliga ah kula hadlay magaalada muqdisho ee caasimada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya

dad beeraleeyah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii usoo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey oo halfamil ah oo hal reer ah dhimashada waxy gaaraysaa ilaa iyo labaatan iyo kow ruuaadhimatay o halfamilao hareer kasoo jeedwaaadhaawaantay sagaal iyo toban ruuaadhaawaantay oohal reera waadhimtay oo dhan isuda dhaawacyo dhimashada waa aa waa afartan qofood wa hal reera ka soo jeedaan caruur iyo haweenan u badan haa isu qoys waay waxdhinta waa hal reer wa hal abiil waa hal laf waaye wax dhintana famil badan yihiin nin i naagtiisa caruurtiisa ni naagtiisai carruurtiisa gabarhii hoyaa caruurteeda saas u badan yihiin caruur iyo haweenaan u badan wax raga hadda waaa ku jiro oo ddhaawacna waaa ku jiro labarag dhimashadana waxaa ku jirto labarag inta kale haween iyo caruu wadhintay maya dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday saakay suba loo gurmaaixaley markay jugta dhacday madfac koowaad markuu ku dhacay ragaa u gurmada oo tuulada diriska joogey markay tageen ayagana wa lagla dhuft mid kale dad kale ku dhaawamay oo kudhintay gurmad saddeaadaa tagey waa lagu dhuftay ad mid sadeaad dhaawaci xale dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saaka heleen badaaa tula bada degan badadao jambaluul w ya jiraa w udheeeya jambuluul iyo basro dhee idiyaaa syaaaad

وأنا وقارنوا دريجين قارنوا عين ترى. وحد البلينا دولة وحد كذا البلينا دتك ودتك دي ودولة سوماليات دتك دولة كتاهي دتك يا حسوق ذي حسوق قويزتي إن حقوق ذي عدالة ذي إهلا. أو بارتان الله بارتان لي باتوي هو أدي أدو فرحن أي عد عضي المسقي راه عروري هو يدود أميركو جنبنا يا أي على قرحنا يا لي باتا طال عد وح ومال وحلاق وسكذا ماله هذي العرورة العرورة يدك بحبق بسنا وياه باري بيتبعني بيرو هدي ولا جاريني قريو هدي ولا جاريني هركب على عرة مسلمين ما هذي شرتو أي دنيا ما شرتو أي دولة دي شرتو ده كانوا حلاق قبته هذا حلاق قبنا كرينا ده وورع هذا وحنا يقودنا مقشى وحنا حلاق قبنا صدق عروري هو يدات بعدين تاي ميت ما ماجي حسي ما لقى هذي قبل كي كلا ساكن لهلا إلا حالي بديك لو بحلو بحي. xamar ma gawaadhi baa laga waayay ma diyaaradaa laga waahay dhibaata meeshantaala rafaaddaa yaalla madaxweynea xasan sheekh waxaan leeyahay ummadda waxu qabo haddaanud u qabanayna daa kursiga iskaga deg ma magacu yaal ha u fadhii ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban kala caddayso manaaro homes limerty waxay ka dhistaa guryaha magaalada nairobi gaar ahaan xaafadaha barkland westland southc kilileshwa iyo siikomo dhisma kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo saddex boqoloo qof qaadaya jiim ama goomaha jirdhiska oo ragiyo dumar u kala soocan qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi saddex qol iyo fadhi afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha waxaa dhisaya shirka turka dhisma kastaa waxa uu leeyahay madaaris goobaha dabaasha oo ragiyo dumar u kala soocan kafeteriya subermarket فرمشي قاب عروت أي عياران ياران اسمك كل واحد ولا هاي أدي جواردية كامروين كأمان كا سي سي تي باركين جواردو أي جلان وقيبته سي أو هبك العقب حنتو وهب سهلا وصدم بقول كبر العقدة يهرمال استحي العقدة كلا وحلقو حين يا أفر صنو وحدو صارنا متشلو من نارو هوم إسكال حرير تلفون شاشة